munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa xilalka kula kala wareegay gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir iyo kan cusub ee dhawaan maamulka gobolka Banaadir uu soo magacaabay. Gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyo ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Axmed Cabdulle Afrax iyo gudoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cali. munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay qaybaha bulshada degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay maamulka gobolka kan degmada iyo qaybaha ciidamada. gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle oo ugu horeen hadalka qaatay ayaa u mahadceliyay dhammaan mas-uuliyiintii ay soo wada shaqeeyeen saraakiisha amniga iyo bulshada degmada. waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan gudoomiyuhu sida uu arkaa in xilka laga qaaday weliba soo shaqo adag ku jiray. aniga aadan ugu faraxsanahay dadka markii ay yidhaahdaan gudoomiyuhu waa ka xumahay, waxaan idhaahdaa walaalayaalow ii hambalyeeya, hambalyaan mudanahay maadaama mas-uuliyad inaa carabna alamaana cala samaawaati waljibaal faabeen an yaxmilnaha فاشتغل نبي أو حمل على الإنسان إنه كان ظلوما جهولا مسؤولية تسدى أيضا هذا نحن أوك العربنا مركا ما دام أوك العربنا مركا غير كدو حصوصا إنسان مسؤولية العلوسة حد يدق متانا كم بسيط جرت حد يدق متانا كم بسيط جرت دقوا ذا كليا واحد واحد أنا دقوا المسؤولية دو بحي يقدو أنت إيه طبعا مسؤولية دو وينو أمت المسؤول كتاي waa mas-uuliyad afar iyo labaatan saac saacadnaan kaa degay waxa waaye calalfayaabi iyo farxad iyo hambalyo iyo qosol ayaan idinkaga tegayaa. waan idin jeclahay idinkalaba hubaa inaad jeceshiin. gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in isaga oo kaashanaya bulshada degmada uu la imaan doono waxqabad dab ah si nabad ah oo dowladnimo ka muuqato. aan ku kala wareegno aniga iyo saaxiibkay, walaalkay, adeerkay, wax kastaba la yidhaaho xeelka gudoomiyenimo ee degmada Wadajir. degmada waa ka soo shaqeeyey gudoomiyaha siduu sheegaa soo oday ugu ahaan soo shaqeeyey. inkastoo dhanka dowladnimada aan uga horreeyey, haddana gudoomiyenimada asiga iga horreeyey odayna igu ahay. maalin may caddahan garab u ahay markii aan gudoomiye degmo naqdana oday aan u tala doonto ila shaqeeya u ahay. haddaana sidau sii naqon doonaa insha allahu tacaala. degmadu waa degmadiisi, inay dib u dhacdo asaguna ma ogolo, annagana ma ogolin. marka waa maasantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, anaga war badan leema ogolo. marka horena ma codsan, waa isla joogi doonaa heer Wadajir. gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyo ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub inuu guto waajibaadkiisa shaqo isagoo xusay waxqabadkii gudoomiyaha xilka ka degay. xil wareejin ka dhacaysa degmada Wadajir oo laba gudoomiye degmo rag degmada kasoo shaqeeyey khibrad leh Axmed Cabdulle Afrax oo ah nin aan aad isku naqaano soo wada shaqeynay teerama kala duwan xilliyo kala duwan iyo Cabdiraxmaan oo asaguna garabta bedelaya horena uga soo shaqeeyay degmadan taariikhdiisa laga soo sheekeeyey ayaa halkan ku kala wareegaya xilka degmada Wadajir galabtii. maanta joogta meel ka horumarsan ay gaari doonta dhanka sab ha noqotay. mar kale waxaan rabaa inaan waxa ugu muhiimsan oo rabaa inaan kaala dardaarmo ay noqoto gudeedii kala duwnaa oo shaqaynayo howlaha wadana inaad la shaqaydid amniga aad ka shaqaydid. amniga waa lambar one lambar two lambar three alaana lagaa rabaa inaad u taagnaatid oo hay-adaha ammaanka aad kasbatid oo aad hogaamidid. waaba hubaa hadda maaragtay meeshaa saddexaan kasoo sheekeeyo maanta magaaladu marayo amnigeedu uu maraa dadaaba ogolayn oo markaad aragtid ayagoo mas-uuliyiina ka sheekeynaya hoog iyo balaayo iyo amni xumo inay jirto iyo in dhibaato ay jirteen. laakiin dadka soomaaliyeed maanta waxay ka dheregsan yihiin, gaar ahaan dadka caasimada jooga magaalada meeshay joogta shalay iyo maanta meeshay joogta. halkaasaan rabnaa marka inaan kasii wadno, halkaasaan rabaa inaad kasii haydid. shacabkaadina waa kuwaas
غرب كذا يهين الله من غرب كذا نهدو إلى إيراده قدومي عبد الرحمن أيام مر لبعض هو جامين أيه مرشدة هدك ماذا ودجر كاسي أو حلك كلوري جي أحمد عبد الله أو إسنا ترى الله وجر أحسه جامين مرشدة هدك ماذا سب زكريا أحمد موسى تي في الشباب له مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويه لبعضن ميجا بايت بير سكن أين لا السعودان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه وهذا البلاجة